هرجل ونعيسلا مركلة صاحب بضع إن الله صعدوا سدادي أفرطن كيسا عيوجود بيئة قيبكا من الدلك الصومالية وحاكدة يروب بلحال لأوبية ديگا ميلا بضان أوكا من الدلك مقالدة مقدشة عاصمة الصومالية وحاكا متهاي ميلا هروب كاسي أي سيدا وين دبعد يدو إيوغادة إيسي عنا لقصوا ورمايا إن قيبكا من magalada muqdisho ay wadooyinka biyo fariisteen iyadoo xitaa ay sababtay in maamulka gobolka banaadir uu kormeer ku soo sameeyay meelaha saameynta ay ku yeesheen roobabka magalada oo ay ku nool yihiin xaddi fara badan oo barakacyaal ah guryaha ay ku sugan yihiin ama dadkaas ay ku noolaayeen guud ahaan ba waxa kor uga yimi dhibicda adag ee roobka oo hoos ugu disay isla markaana agabkii dadka ay lahaayeen qoyay daadad ayaa ku soo rogmaday waxana ay sababtay qaar ka mid ah dadkaasi inay isaga cararaan halka ay ku noolaayeen xaalkooda waxaa la soo sheegayaa iminka inaysan ahayn mid wanaagsan hooyooyinka iyo caruurta ayaa la geeyey meel la isleeyahay waa lagu samata bixin karaa laakiin xaaladda ayaa waxay tahay mid aad u adag haajir cabdulqaadir nuur ayaa haddaba la soo hargalay qaar ka mid ah qoysaskaasi waxana uu ka warramayaa noloshooda sida ay tahay iyo saameynta roobabku ay ku yeesheen haajir inkastoo roobkii ka da-ay muqdisho 48 saac ugu dambeeyey uu ahaa raxmad eebbe ee lagu dirsaday haddana waxaa muuqata inuu saameeyey qaar ka mid a qoysaska ku nool muqdisho haba u darnaadee qoysaska danteer ee aqalada cooshadaha ka samaysan ugu dhisan xeryaha muqdisho iyo xaafadaha qaar cali cabdi sabriye oo markii hore la daala dhacayay nolosha ayaa alaabtii u tiila hoogiisa oo ku yaala xero ku taala xaafadda siigaale waxaa ka burburiyey daadadka roobka horta waan saraka anu guriga wakaas alaabtiina wataas badanka nooma fikan joodani ma fikan wax noo fikaday alxamdulilah rabbilcaalamiin madarkaasi waxaan u sheegannaa waxa weeye ilaahay subxaana watacaalaa kayr iyo khasaare wuxuu ku yahay alxamdulilah rabbilcaalamiin laakiin waa tabar yarnahay sidaasna waa nagu dhacday walaalaheen marka waxaan ka codsanaynaa dal ha joogeen dabad ha joogeen inay nasoo kaalmeeyaan warta biyahan waxay ka yimaan banaadir ka yimaadeen talex bay ka yimaadeen waxay ka yimaadeen shirko fisaale waa shan talaal baannaa marka godkaasaan ku jirnaa talaal dhinacaana soo daayay dhinacaana soo daayay dhinacaana soo daayay halkan 20 lowr baan ku sugnay ciida 30 lowr baan ku sugnay oo aan leenaa biyaha uga badbaadaan 30 lowr waxaa laga soo fulin biyo waxaan ka cusanayaa se maanta waxa weeye maxaladu waxay ku jirtaa qamaqoyseen bay ku jirtaa walaalahay dadka ilaahay wax siiyo wax haystaa lambarka anigu aan leeyahay joogani kaliya hataa igadeen lambar waxa weye lambarkayg waa 48-26-27-50 waa hataad wax haysataan wax nagu caynsa keliya roobkii ka da-ay ma uusan saameyn qoysaska xeryaha barakacyaasha sidoo kale waxa uu saameeyey xaafadaha qaar saare maxamuud ayaa ii sheegtay in gurigeeda uu ka dumay alaabtii u diilay roobka uu saameeyey gurigiisa u sameeyo adiga aragtaane u jabiyay oo kan kale qolka kalena barsadana waa jaban tahay xagga qol kalena waa jaban tahay kanna waa jaban tahay alaabta dhan waa qaad ebir waxay kaleetana waa balliqaysteen may awalka hore waa soo geli jirin laakiin way saqirneed way yaraayeen awalka hore way rooneed hadda ebir roob waxaa yimid adiga dhan ku qaaday labada garbooda la qabta laga bixiyay guriga meesha gurigaasaa la igeyay gabadhay deganta marka dhibaatada bulshada ku qabaan warta kale ka waran wartan dhibaatay noo keentay ee damcan nin kasta kuwa buushku degan calaqalow iyo dhulkaas ma degayaan waxay ku soo roorayaan meesha buushka agtiis buushka da dowladda wax ma siisa waxa wax sii hay-ada dadka degan xaafada siigaale dhibka u weyn ay qabaan ayaa ah war biyo ay fadhiyaan oo markii uu roob yimaadaba ay saameyn ku yeelato halkan waxay daawadeen ay hooyo u ahayd qoysada dan yar ah oo halkan ay ka gabaadsanayay roobaadkii dhaxanta dabcan waxaa saameeyey roobkii 4-10 saac ugu dambeeyey ka da-ay magaalada muqdisho gaar ahaan roobku xala da-ay dabcan sidaa aragtaan guryihii ay degnaayeen waxaa qaaday biyaha qaarkood waa ay laga badbaadiyey dabcan banaanka xeradan ayay dadka ku garsanayaan raashin inkastoo aysan haysan meelo kale ay roobaadku u gabaadsadaan guddoomaha gobolka banaadir xaalay halkan wuu yimid dadku wayna dhayey inkastoo waxaanba aan laga qaban saameynta u weyn dadka ay la kulmaan marka uu roobku yimaado warta oo markii roob yimaadaba biyaha soo bixi dhaafiya isla markaana biyihii warta ay ku soo fidaan markaan qoysaska danta yar ee kasoo barakacay abaaraha iyo barakacyaasha ee gobolka banaadir
meelaha uu burburka u geystay roobka waxaa ka mid ah waddada migrationka ee isku xirta isgoysyada KBB iyo shaqaalaha. Daadadka roobka ayaa waddada dumiyey waxaana qodmay buulo. Biil Cabdi Barsame oo ka mid ah dhallinyarada kaxaysa bajaajta ayaa ka waramaya burburka waddadan iyo sida ay muhiim ugu ahayd bulshada. Xalay anigoo koorso wado, xalay waxaan ku sigtay inaan waddadan ku dhaco, waayo biyo weyn ayaa socda. Biyahaas weyn oo socda markay soconayaan waxaa u malaysaa mootada inaan adigu wado, laakiin biyaha ayaa ku wada, waayo biyuhu biyo aad u weyn oo weyn, roob aad u weyn ayaa da-ay. Khasaaradu geystana hadda waad arki kartaan. Cabdikariin Cali ayaa dowladda ka dalbaday in loo dhiso waddada maadaama ay muhiim u ahayd. Xalay aad oo aad buu roobku magaalada burburiyey. Waddada ugu hadda aad u jijibiyey oo u daran tahay waxaa waa waddada shaqaalaha. Waxaan rabnaa inaan waddada nool dhiso, shicibka wax loo qabto. Dowladdan ka codsanaynaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Warta aad bay u buuxdaa, meelay biyaha ka galayaan ma laha. Wax qabad weyn baan u baahanahay in wax loola qabto. Xaafadaha degmada Wadajir, badi dadku waa ay ka qaxeen kadib markii biyo u soo galeen guryahooda. Sidoo kale wadooyinka ayaa xirmay, waxaana dadka ay sheegayaan inuu khasaare u geystay. Saameyn aad iyo aad weyn ayuu nagu yeeshtay. Gawaaridi meelay marta ma laha. Ilaahay kuma sama darnaadee. Wadooyinka ebel waxay iska aa jireen, wadooyin iska nadiife, laamiyada ebel waa la iska socon jiray. Waxaa intaasi kuusii dheer haddana ayadoo xaafadihii dadkii ay ka barakaceen guryaashii biyaha maxaa kaa galay u soo galeen. Wax fadhiya ma laha, guryaashii way dhisan yihiin laakiin dadku ma jiro. Biyaha xaafada aaday u saameeyeen, aaday u saameeyeen. Dadaa ka tagay alaabtooda, caruurtooda keliya la baxay, aaday u saameeyeen. Alaabtooda ka tageen, guryaashooda u jeedaanay ka tageen, guriga waa iska faaruq biyaha dhex fadhiyo. Dad wax ku naqday wallaahi, hadda kolayto weli ma aan arag, laakiin saacido wax la naqdo wax ma dhaanto, ninkii guuri inoo wax